dadkan idin muuqda muddo 40 cisho ah maysan arkin wajigiisa iyo muuqiisa saacado badan ayay dhex taagan yihiin garoonkaadan cadde ee magaalada Muqdisho riyadii iyo rajadii ay lahaayeen way kaamilowday dib u eeg sheekada dulucdeeda oo waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno shaqsiga dhammaanteen aan wada sugeynay ee ka soo degaya diyaaradda waa kuma Bilaal Bulshaabi hase yeeshee xasaanada uu dadka ku dhex leeyahay ama taytalkiisu waa madaxweynaha TikTok saaxiibada nafta ay kala dhexaysay aaladan TikTok oo wada isticmaali jireen farxadooda ma ahan mid la soo koobi karo aad bay ugu xiiseen uguna faraxsan yihiin in dib xurriyadiisa uu saaxiibkoodu helo bulshada badi si aad bay u isticmaalaan TikTok oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada waana meelaha dhalintu ay ku soo bandhigaan waxyaabaha faniga hadii loo baahdana dadka stresska qaba mararka qaar ay ku stress baxaan madaxweynaha TikTok iyo saaxiibadiisa meelaha sida caanka looga yaqaan barta TikTok ayay ahayd Bilaal aragiisa markii ay waayeen nacidla ayay dareemeen oo Bilaal waxa uu ahaa laf dhabar dhadhan u yeelay jiray barta ay ku midoobeen. Darmaan caati Mooryaan mu ayaan tarxaysiin dal yar. Walaani oo Bilaal waxa dab socdaheen ma heel. Allahu Akbar beentii suwaani lugaha ku socda dab dhan kuma socdo. Ee xaytaahe hadeero oo xoro in dabada ku socdo xafaayad musbaarka qashinka dhigada dabada igalaan. arwaa ku dubar qashinka magagaas intaasna ma dubar kaayga ku maqay subhanallahi allahay allah aliya dabada ku socdo minay galay moogi dib u soo laabashada bilaal bulshaabi imaatinka muqdisho kadib dalsan tv waxa la hadlay saaxiibadiisa ugu horeeya kusimaha madaxweynaha tiktok keep going armaan caato mr zoom iyo qaar kale saaxiibadiisa kamida kuwaas oo soo dhaweyn wanaagsan u sameeyay maanta farxad ay noo tahay hadal nooma yaalo madaxweynahiigan soo dhaweeyay sharaf ay tahay ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan taageerayaasheena qof walba oo ka qayb qaadatana waa mahad celinaya asxaabtiigu qaaliga ana garbaheegay joogta kulli hadii aan hadalka gabgafiyaa lay qaban farxadda iga badatay maadaama aan Bilaal 40 bir iga maqnay waaba qarwi gaaray markaa alxamdulillaah aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan Bilaal oo xurriyadiisa haysto halkaan ugu mahad celinaya dhamaan shacabka reer Soomaaliland madaxda dalka Soomaaliland madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi sidoo kale wasiirka dhammaan waxa uu la xaynaa aad oo maasatiin maanta waxa waa farxadeena ma soo koobi karo walaalkay mar saaxiibkay mar garabkaygi 4 maalmood ah ishiisa maanta arkay aad oo faraxsanahay walaal 100% waxa sheega waxa waa qalad waay xibkeena madaxweynihiina hadan dib noo soo noqday insha Allah hooshana meesha ka bilaaw doona dadki badan oo stress ninkaan la qabeen insha Allah in ka saar doona walaalkayna waxa leena welcome back you motherland walaalkiisa kabin bilaal laguna magacaabo muxdin cali maxamuud iyo adeerkiisa dr xuseen cali cumar iyo sidoo kale dr cabdullaahi biid cali afyaanyo oo si dhow ula socday xaaladda bilaal tan iyo markii la xiray ayaa waxay sheegeen in rabbi mahadiisa ay tahay in xurriyadiisa bilaal uu dib u helo maadaama uu yahay shaqsi caan ka ah guud ahaan dalka islamarkaana si aada looga yaqaano aaladda tiktok sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa duuliye yaasiin cabdalla oo ah saaxiibka duuliye axmed oo ahaa indhihii dowladda aan ku tagayna xafiisada dowladda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taliyaha Shirwac sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taliyaha guud ee booliska Soomaaliland oo aad asiga iyo booliska baasi xirfadeysan oo qurux badan ula dhaqmay maxaabiista intii ay ku jireen xabsiga sidoo kale waxaan la iloobi karin Firdous Maxamed Eere oo ah lawyerad oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliland oo codkeeda meel public ah uga qaaday marka koowaadna waxaa mahad iska lahaa familkii oo la joogay markuu Hargeysa tagay maame Amal iyo qoyskeeda hooyo 90 sano jirta maalin kasta xabsiga ugu tagaysay maxkamad tagaysay qoyskaas quluubtan ayay ku yeelan lahayd waa maasin yihiin sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa Cabdullaahi Biid Cali Afyaanyo doktorka aad u maasin yahay waqtiga qofka waqtiga ugu wanaagsan bixiyay asigoo ahaa waan ugu mahadcelinaynaa awalkiisana waxa ku gudboonaa ma naqaano dad aad u fahamsan dadna walaxba u dhiman marka dadkii fahmay aadan ugu mahadcelinaynaa gaar ahaan odayaasha dadkii saraakiisha ahay laga bilaabo maamulka meesha ugu horeysa hooseysa degmada ilaa iyo madaxweynihii howl baa la qabtay hooyinkii baa howl qabtay
gabdhihii yaray baa hawl qabtay wiilashi baa hawl qabtay dhamaan waxaan leenahay aad ay u maasantihiin bilal bulshaabo isna dhankiisa hadlay ayaa u mahadceliyay dadyowgii kala gidisanaa ee ka kala yimid gobolada Soomaaliland ee markaas sugootinta ugu soo sameeyay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland oo kaga mahadceliyay qaabkay ugu shaqeeyeen inaan dib u helo buuro xurriyadeeda aad ay ugu mahadcelinaa dhamaantood waxaan kale u mahadcelinayaa dhamaan reer Soomaaliland walaalahay reer Hargeysa reer Hargeysa oo kaliya ma aheyn dadkii ila joogay gobolada Soomaaliland oo dhan waa leegaga imanayay oo waxaa leegu imanayay saldhigii aan ku jiray wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa leela joogay oo dadkayga ila joogay ma aheyn nin agoona oo meesha iskaga jir maan aheyn nin dad lah baan ahaa dadkaygan la joogay garabkaygan haystay dhammaan waxaan u mahadcelinayaa booliiska Soomaaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyay meesha v i b-da saldhigga waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha booliiska Soomaaliland jeneraal dabagale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee u soo halgamay in aniga si qurux badan laysoo daayo adeerkay duuliyo sare Axmed Dheere iyo waxaan u mahadcelinayaa indhihii aan ku soconnay adeer Yaasiin iyo waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaata ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Soomaaliland ee horjoogayaal ee u ahaayeen hooyo Nasro iyo hooyo Amaal iyo hooyo Farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Soomaaliland oo ayagana iga harin dhammaantood way mahadsan yihiin halkan waxaa ku sugan shacabka qaybihiisa kala duwan oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho badi waa dad isticmaala baraha bulshada sida YouTube-ka iyo TikTok-ka saacado badan waxay halkan u fadhiyeen mar qura in wajigiisa ay arkaan Bilal Bulshaabe markii uu soo gaaray goobta dadkan ay ku sugan yihiin madaxweynaha TikTok sawaxanka sidan ayuu isku bedelay فاطمة عبد القادر حسن راضية هي تي في قدرسن مقالات عاصمة دي مقدشو شركة دولار ريمنت وحي كودا فرتي أدقية لحويلة دها إيه سوماريا هدى سي أمان أياد لعقو قدري كرتا قويس كاقا إيو أصحاب تاضا كنول ودنكي هويو كسو بير ملايين معميل أدونك أو لعقاها سيفرود أو كوهبون وقدرا دادك أيج عليه سودج سنو عيو دبي برنامج كينا آرد التليفونك مبوقو worldremit.com جيلي حدقا لعقتا يوفا عند قفقا قدريسو لعقتينا ويدر صندري بحين ميسد وحق خدمت سدح ذا لعقد رشو ايكو جوه الرئيه ادقى ويل ريت ادقى واستعماليه كوركا 3 free